wariyaha reer kalmaan ha bariyahan waa idin ka maqnaay ha halkee wax marsiinaysan hadii aad naga maqnaadana haaga duur kugu jirtay hadaan aad noo timid haad noo keentahe waan idin ka maqnaay waa idin ka maqnaay ki wariya madad bahasi aanu bahina ertay war madaxweyne farmaajaba ha safar buu laba wadan ugu maqnaay ha waana yimid muxuu keenay war nimaan war suguni ha waran ma sugee ma ka sugtaan war war helaaba tala helaa leeyri ha maxaa sugnaa bulshada waray u baahan tahay ma nahayne ana masiin kale jara warshaleedisa kan noogi wal dheefafade warnimay waa daalin ana war idin haye waxa la yiri nin siyaasi ah ba deegan doorashadiisii xil u doontay bulshadii deegaanku way diistay inay doortaan waxayna yiraahdeen laba arimood baan nagu baahay badan hadda sheegta waan idin xalinayaa buu yiri oday baa wuxuu yiri motorki ceelka naga dansan oo shidaal la naga ah siyaasi isla markii buu taleefan la soo baxay dhagtuuna saaray wuxuu yiraahday halow maalin kasta deegaankan aan joogo waxaad keentaan 20 litir oo shidaal ah odaygii buu ku jeestay siyaasigii wuxuu yiraahday adeer maxaa kale oo idin dhiman odaygii baa wuxuu yiri magaaladan anteena taleefan ma lahan oo magaaladu hadday sal anteena lahayn siyaasigu yow la hadlaye war baandi beledkan inga karkariyaan deegaan jeelisadi war siyaasi sidaas ma ahane barnaamijka uu noo fashilay waxaan idin aniguna surinkii daraad aad igu sugtide ninkii bari ku siray haddaad saamaxdana wali kuu suntana ma ku seexataa warkaa waanu ka tashanay iga walaydaan dib noo marsiinayn war maanta waxaad dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore sheekh shariif aanna hoggaamiyaha xisbiga himila qaran aanna musharaxa madaxweyne ee 2020-ka war miyuusan sheekh shariif ogeyn soomaaliya nin mar madaxweyne u soo noqday inuusan mar labaad u soo laaban wadiyaa oo ilama gool yaal taliyaani waxaad ku mahmaahi ka seesin aku bisaat noonda toonas iidi yaani bii dhaate ma soo laabahayaan amal waay war waad iska hadlaysaana sheekh shariif sheekh axmed waa madaxweynaha kaliya shabaab la dagaalamay war sheekh shariif maanta waxaa soo dhaweeyey oo garoonka uga hortagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya waxaana la yidhi maalmaha soo socda shirweynihii xisbigu furahayaa war wasiirada iyo xildhibaanada sheekh shariif soo dhaweeyey xilkoodii ma ka tanaasuleen war runtii oo hilni ma ka tanaasulne maysiin lahaa shimbirindii geedaga fuulo geedaha kale daydaasa ma shimbiraka agla doranyiina xildhibaana iyo wasiire warnimada waxaa la yidhi afisyoona galabtii la tagay jaga haddaan waayey xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe haddaan lacag u soo baxdo oon taga xafiiskaaga anigaaba soo dhaanshayo caada qaataahe haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro oon madaxdu wararaysa rabin dabada keen keeno war ha layska soo kay xiro iga digtoonaada ama waan ka sii darahayaa ima taqaaniine oo horumarkii caalamka iyo dib u dhiskeeniiba iyo wixii dhaqaale iyo anfaconala ku taageeray iyo maamul goboleedyada lala heshiin waayey iyo macal qorshihii sugi lahaay xamar ammaankiisa dowladda siyaasaysa baan toos u dhahayaaye ganacsiga khasaaroobay oo jidadka loo diday oo canshuurta laga qaaday iyo madax wareerkiisa itoobiya heshiis lala galoon cuduba faahfaahin wax la kala saxiidana shacbigu helin xogteediiba iyo qadar waxay maagantahay amase loo sheegay iyo macal kalluunkii baddo loo fasaxay shiine iyo hadalla nuucaasa baan soo bandhigayaaye balogaada maalmahan caqligu way rafanaya intaasaan ku soo koobayaayaanan si badan adiyaad ka tagtay waraagwaan mucaarada weliga ima arkana naga aamus war caqlina ku rafan maaye gabagaa ku rafanaya naga aamus war meelaysan ku fiiri ani aan ku fiiriyay lankun hali mucaarad ka hadla asheey war maye laifkii nairobi mucaaradka u daawday ninka war niman yahow waalidii aan idin kaga tegay baad weli wadaan ee intaad iska dhaaftaan dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya warniyo hadalkaada markaan fiiri waxaan u malaynaa difaacadii koowaad doctor xabiib inaad ka baxday war waxaa la yidhi hal yan nirig naxaas lagu xardho nibiri qaab kiisle aqallada la naashnaashay iyo nuucyadan quruxda hadday nalalku nabad bay rabeen naala iyo khayre shar haddii la naadiyo qasrigii soo ka dhaqo ma war guddiga xuduudaha ee shalay baarlamaanka u tagay waxay yidhaahdeen kenya waxay gudaha dhulka soomaaliya soo gashay 476 kilomitir waana xadgudub bay yidhaahdeen ma soo geli karto mana ka yeelin war derbigii ay kenya ka dhisatay xuduudka shacab gabeed xaawa maanta ku 4 maalmood bay burburinayaan kenya miyaa maaran naloo kaga la'yahay ee minaanaan kuwaas iska dhicin dadnimadaan yaaba ebera war xilibaan idris dhaktar wuxuu yidhi xuduudda koonfur galbeed waxay ku ogtahay ma
مسجد أربع ركن يكوي لا دقمة حمروينه ويا أربع ركن هذا وكثر سنة كافر قلبه قبل كبناترنا أنت وكوي الله اللي بسنا بعمرو حايتري كدي حدوده حتى أنا سومال لان تجين سومال لان هذا الاعتراف كذا هلا صيو ورقد جا برلمان هذا برج أفريقيا وقابل سنة رمانا فقط هذا أيها قلا شعب سومال يورتجي اللي بان سؤال ويديال لوهي كذب لوحة أنت تكتح اللي بان طلحة وعن اللي يرادي أنا فقط ركوا ما استيس كفر يسطلحوا ويراني قوا عن لص عن لعي وابن أنا فقط ر ورانا دمس الجوجلة حلوان هذا سؤال بدنا يودي لها ورا هذا ما السؤال لك إنك بادي مال ملاتي لك إنك ورلها جميل كباك موقته ورهي هذا جونا سيار وهاي ترى هذه قبل الصومالي ده يلوج لا يدل كقبرس وركون كي شنو الله عك صومالي كنو لا قبل الله ده حلق ما قاتو ورنا منتي يو باهي قاموجو كقدر ده نهاي إنك ورقة دويبة ور هذا ركون كينا يودي كنا فقط بيلك ما ده تقول الصومالي جاب دولار بالغ استعماله ور ماذا قال ما هنا الشعب كان كهلنا نقطعه ور هذا رو اعتراف كنا سيا هدا إلى هن بس كدوني سن ور من نبض هنا اعتراف كذا كل حرين أرتو تركي إمارات كنا هي نورون ور ولا قصدهم بإله أن نتقون إنك فيلن ها نضاف ور كوسوع ور هذا حالنا جالس غلسنا الله يقول نقطعه الله يدمن ده.